waa diyaaradda dagaal ee lagu magacaabo duufaan dabayl ama burst of fire oo macnaha military ahaan loo jeedo. Waxaana khubarada diyaaradaha ee dunida isku waafaqeen in diyaaradaha magacan sita ay ka midka yihiin kuwa tusaalaha muuqda waa heerka aadamuhu ka gaaray teknolojiyadda, sababtoo ah waa diyaarad u qaabaysan hawlaha kala duwan ee dagaal, waana diyaarad lafdhabar u ah ciidanka cirka ee Faransiiska, taasoo argagax ku riday dhammaan nidaamyada difaaca hawada oo ay ku jiraan nidaamka Patriotka ee Mareykanka iyo kan Ruushka ee 900, waana diyaarad dagaal ee ay ku faanaan warshadaha Faransiiska ee hubka soo saara. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeenii xulashada dunida oo aad markasta kala socotaan Horfadhi Media. Faransiiska ayaa hormariyay diyaaraddan 2006, laakiin kuma uusan guuleysan inuu u suuq geeyo meel ka baxsan dhulkiisa ilaa Masar ay timid sanadkii 2015 si ay u noqoto waddankii ugu horeeyay ee ajnabi ah ee iibsada, maadaama ay qandaraas ku qaadatay iibsashada 24 diyaaradood. Arrintaas oo u muuqatay inay dhabaha u furaysay dalal badan si ay u iibsadaan diyaaraddan dagaal oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan uguna halista ballaaran dhinaca dagaalka ee cirka, waxaana ka mid ah waddamada diyaaraddan hantiyay Hindiya, Maleeshiya, dalka Qatar. Diyaaradani waxay aad uga awood iyo tayo sareysa diyaaradaha dhigeeda ah ee F-16 ku kamid tahay F-18 ka Mareykanka iyo sanocooyinkan dambe ee diyaaradaha dagaalka ee dalalka caalamka qaarkood. Awoodaha farsamo ee wax ku oolka ah ee diyaaradan ayaa ka dhigtay inay noqoto tan ugu qaalisan dunida markii loo eego diyaaradaha jiilka 4. Sidoo kale waxay diyaaradani awood u leedahay inay cirka ay ku dagaalami karto, duqeyn karto saldhigyada dhulka, iskana difaaci karto gantaalaha lala soo eegta ee dhulka iyo cirka hal mar kaliya. Sida injineerada ee Faransiisku soo bandhigeen, diyaaradani waa mid dagaal ahaan kaliyeed isku filan haddii ay dhowr xabadood isku raacaan kaba si awood badan, maadaama ay awood u leeyihiin islaafsiga macluumaadka iyo siraha cadawga. Sidoo kale, astaamaha u gaarka ah ee diyaaradan Rafael waxaa ka mid ah iftiiminta bartilmaameedka diyaaradaha dagaalka ee kale ee isla noocyada ah haddii la fulinayo weerar aamusnaan ah, taasoo duuliyaha diyaaradda uu damin karo raadaarkiisa isagoo ku tiirsan adeegsiga nidaamka ogaanshaha kuleylka iyo nidaamka khalkhalinta ee difaaca cirka. Kadib wuxuu duuliyuhu isagoo adeegsanaya radaarka diyaaradaha kale ee Rafael u sahlaya inuu fuliyo bartilmaameedka si aamusnaan ah oo aan cadawgu dareemin, kadibna uu si dhuumasho ah uga laabto goobta markii uu hawlgalka fuliyo. Diyaaradda Rafael waxay garaaci kartaa bartilmaameedka gadaal ka duulaya iyadoo ay diyaaraddu adeegsanayso gantaalaha misliska ah ee lagu magacaabo MIS-M ee radaarka laga hago. Sidoo kale, saanada hub ee ay diyaaraddani halkii mar ku dagaal galayso ayaa lagu qiyaasay ilaa 80 hub culayskiisu dhan yahay, kaasoo isugu jira noocyo kala duwan oo gantaalo iyo qoryaha kala duwan ah, kuwaasoo aanay ku jirin 6 gantaalaha diyaaradaha kale ee cadawga iskaga difaacdo oo iyagu baalasha hoostooda ugu rakiban. Xawaaraha ay diyaaradani ku soconayso saacaddii waa 2000 oo kilomitir, taasoo xawaaraheeda 5 jeer ku soo labalaabmaysa heerka guuxeeda ay kaga dheerayso diyaaraddu. Diyaaradda Rafael waxay mararka qaarkood samayn kartaa duulimaad joog aad u hooseeya oo ay ku duuli karto kuna garaaci karto saldhigyada cadawga, taasoo ilaa xad gaarsiisan 1400 oo mitir, hase yeeshee waqtigaas waxay isticmaalaysaa shidaal badan si ay indhaha iyo raadaalka cadawga isaga qariso, oo sida la sheegay oo ay awood u leedahay inay si isku mid ah indhaha dadka iyo raadaarka ay isaga qarin karto, sababtoo ah joogaasi waa mid si fiican loo arki karo marka diyaaraduhu duulayaan. Waxay awood u leedahay inay duusho masaafo dhan 4000 oo kilomitir halkii mar ee ay dagaal u kicinto, waxayna duulimaadka dagaal sii wadan kartaa ilaa 6500 oo kilomitir iyadoo aan wax shidaal ah u baahnayn. Waxay sidoo kale leedahay astaamo iyo nidaamyo u gaar ah oo leh awood sare oo ay ku sawiraan khariirada ay dhulka xadiga sare leh. Tan waxa u sii dheer awooddeeda ay ku khalkhalgelinayso hirarka raadaarka cadawga. Waxay diyaaraddan sidoo kale ururin kartaa macluumaad iyo sahan ku saabsan bartilmaameedyada cadawga ee cirka iyo dhulka, waxayna ku weerari kartaa isla hawlgalka, sidoo kale fulinta weerarada maraakiibta badda iyo qarxinta hubka nukliyeerka. Diyaaradda Rafael waxay isticmaashaa nidaamka raadaalka dijitaalka ah, kaasoo hubka iyo ku dagaalamkiisuna aad u fudud yahay una sugan tahay. Sidoo kale, naqshadeynta mashiinka diyaaradda ayaa ah mid leh heer kul aad u hooseeya, kaasoo si weyn uga qayb qaadanaya yareynta qiiqa kulaylka ah ee ka baxa diyaaradda, kana dhigaya mid ka wanaagsan noocyada kale ee diyaaradaha dagaalka, ha noqdo jiilka 4 ama 5 marka lagu daro nidaamyada elektroniga ah iyo hagida. Tani waxay u sahlaysaa inay isqariso xilliyada weerarka iyadoo aan guuxeeda la maqli karin. Markii ay dhex muquureyso bartilmaameedyada difaaca
dhinaca cirka ee cadowga waxaana ku rakiban gantaalada lidka maraakiibta waxaana loogu talagalay inay burburiyaan maraakiibta xambaara diyaaradaha sidaas darteed ayaa Rafale ay ku noqotay diyaaradda dagaal ee fulin karta dhammaan hawlgallada ciidanka mana aha sida kuwa kale ee fuliya dhowr hawlgallo oo kaliya diyaaradda dagaalka ee Rafale oo ah jiilka 4aad ee diyaaradaha waxay la jaanqaadi kartaa mabda'a Faransiiska ee ku saleysan horumarinta iyo soo saarista diyaaradaha dagaalka ee ku duuli kara saldhigyada dhulka iyo kuwa maraakiibta dagaalka ee xambaara diyaaradaha sidoo kale qorshaha ayaa ah in diyaaradan Rafale ay ka sarreyso dhammaan diyaaradaha dagaalka ee jiilka 4aad iyo 5aad ee horumarsan loona baahnayn in la soo saaro diyaarado dagaal oo jiilka 5aad ah waxaana arintaasi sabab u ah isku dheelitir la'aanta xukuumadda Faransiiska ee dhanka awoodaha dhaqaale iyo midda maalgelinta ciidan oo isku mid ah taasoo hadii la helo u sahleysa in si wada jir ah looga shaqeyn karo wax ka badan hal barnaamij sida Mareykanka oo leh dhowr nooc oo diyaaradaha dagaalka ah ha ahaadaan jiilka 4aad ama 5aad sidaas darteed kadib markii dhaqaale ahaan la maareyn kari waayay in la soo saaro diyaaradaha dagaalka ee jiilka 5aad qorshaha xukuumadda Faransiisku waxay diirada saartay inay si istaba joog ah u horumariso diyaaradda Rafale si looga hortago dhammaan khataraha ku soo wajahan iyo kuwa mustaqbalka dhow iyadoo oo loo marayo khariidada lagu horumarinayo diyaaradda kaasoo qayb ka ahaa barnaamijka horumarineed ee F3 Rafale ee la fuliyay dhammaadkii 2019 kadibna waxaa ku xigi doona hirgelinta barnaamijka imaan doona 10 sano ee soo socda ee loo yaqaano F4 Rafale kaasoo la filayo in si rasmi ah loo hirgeliyo 2025 waxaana lagu tilmaamay inay noqoto halgamaha ugu weyn ee ciidanka cirka iyo badda ee Faransiiska ilaa laga gaarayo sanadka 2040 oo la qorsheynayo in diyaaradaha jiilka 6aad ee sanadooda la soo saaro waxaana xusid mudan in bishii Juun ee 2019 uu dalka Qatar la soo wareegay dufcadii ugu horeysay ee diyaaradda dagaalka ee Rafale ee Faransiisku sanceeyo waxayna munaasabadu ka dhacday saldhigga ciidanka cirka ee ku yaala Dukhan iyadoo ay timid kadib heshiis ay kala saxiixdeen dawladda Qatar iyo Faransiiska sanadkii 2015 kaasoo dhigaya in la siiyo ciidamada cirka ee Qatar 24 ka mid ah diyaaradaha Rafale halka 12 diyaaradood oo kalena la qorsheeyay inay ku xigi doonaan inkastoo ay jireen heshiisyo dhexmaray Qatar iyo Faransiiska haddana waxaa soo shaacbaxay warar sheegaya in Qatar ay siisay Turkiga sirta hawlgalka ee diyaaradda Rafale ee Faransiiska wargeyska dalka Greega badankooda ayaa ka hadlay in Turkigu helay dhammaan sirta nidaamyada hawlgalka ee diyaaradaha Faransiiska ee Rafale iyadoo sidoo kalena Greegu baratan ugu jiray helista diyaaraddan ka hor inta uusan gelin dagaal kasta oo suurtagal ah oo ka dhanaha Turkiga kaasoo ka dhigaya heshiiska ay kala saxiixdeen Greega iyo Faransiiska oo ay Imaaraadku ku maalgeliyeen malaayiin dollar si kastaba ha noqotee xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta bariga Mediterranean-ka oo dhammaan hoggaamiyeyaasha caalamku ka warqabaan ayaa ah iska horimaadka military ee u dhexeeya labada dhinac ee ku dhamaan doona duulaanka ee dhammaan jasiiradaha Greega ku yaala badda Aegean iyo dhammaan badhulka Greega tanina waa arin xaqiiq ah maxaa yeelay xitaa Greegu way ka warqabaan xaaladan ha ahaado saraakiisha Greega ama waxa ay warbaahinada caalamku maalin kasta qoraan taasoo ah in iska horimaad kasta oo ka dhanaha Turkiga ay Greegu soo wajahayaan khasaaro hor leh oo dib u cusboonaysiin doona xiriirada gobolka mar labaad sidaas darteed kadib helista Turkiga ee sirta diyaaradaha dagaalka ee Rafale Greegu wuxuu haatan u dhaqaaqay inuu qaato go'aan degdeg ah si uu u soo iibsado hubka difaaca inkastoo go'aamadaasi loo tixgelinayo inuu aad u soo daahay dhinaca kale isagoo taageero buuxda ka helaya Faransiiska Greegu wuxuu ku dhawaaqay tallaabooyin degdeg ah oo lagu casriyeynayo 3 laamood ee ciidamada Greega taasoo ah in la casriyeeyo ciidamada badda cirka iyo dhulka waxaana tallaabooyinkan ka mid ahaa ku dhawaaqista qorshe lagu shaqaaleysiinayo 15,000 oo askari oo cusub iyadoo la iibsanayo 4 markab oo dagaal oo Faransiis ah oo kala gedisan waxaana kaloo qorshaha ka mid ahaa iibsiga 18 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Rafalka ah oo 8 ka mid ah diyaaradahani ay isticmaali jireen ciidanka cirka Faransiiska marka laga hadlayo Greega diyaaradaha Rafalka waa mid u ah xulashooyinka ugu dhaqsiyaha badan ay ku gaari karto horumarka militariga Turkiga laakiin waxaa jira kooxo warbixino muhiim ah oo xaqiijinaya fashilka heshiiska taasoo arinta koowaad ay sababi karto qiimaha diyaaradda Rafale oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan adduunka qiimaha halkii diyaaradda wuxuu gaarayaa $260 million oo dollar taasoo ka dhigaysa qiimaheeda in ka badan 50% diyaaradda Mareykanka F-35 inkastoo Rafale ay ka tirsan tahay jiilka 4aad oo aan ahayn jiilka 5aad waana tan ka dhigaysa sumcadda diyaaradda inay xiriir la leedahay ku guuldareysiga inay la tartanto suuqyada caalamka maxaa yeelay diyaaraddan waxaa hanan kara oo kaliya dowladaha soo koraya ee
awood u leh qiimaha wax iibsiga ee aadka u sareeya. Sababta labaad ee ugu muhiimsan oo ay qoreen qaar ka mid ah wargeyska Greek oo ku saabsan suurtagalnimada in Turkigu uu ka helay dhammaan sirta diyaaradan saaxiibkiisa Qatar oo horey ula soo wareegay 24 diyaaradood oo Rafale ah. Sida khabiirka militariga ee Greek uu sheegay wargeysyo dhowr ah in Turkigu oo saldhigga cirka ku leh Qatar laga yaabo inuu helay dhammaan sirta diyaaradan, gaar ahaan iyadoo ay jiraan qodobo ku xusan heshiiska military ee isu keenaya labada dal. Tan iyo sanadkii 2015-kii xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Qatar ayaa si aad ah u hormaray, ha ahaato heer diblomaasiyadeed, mid military ama mid siyaasadeed, taasoo lagu tilmaamay inay Qatar tahay maalgeliyaha ugu weyn ee Turkiga ee dhammaan hawlaha militariga Turkiga, ha noqoto Suuriya ama Liibiya. Marka lagu daro maalgashiga waaweyn ee Qatar ay siisay waaxda warshadaha difaaca Turkiga ama qaybaha kale ee ganacsiga. Marka la eego dhaqdhaqaaqyada military ee Turkiga iyo Qatar, dhowr tusiyo badan oo wada jir ah ayaa sidoo kale la abaabulay muddo 5 sano gudahood ah, waxaana jiray in ka badan 18 dhaqdhaqaaq ciidan ama tababar ah ay ka wada qayb galeen ciidanka Turkiga iyo kuwa Qatar. Waxaa kaloo intaa u dheer dhowr tusiyo dhanka cirka ah oo si wada jir ah u fuliyeen labada ciidanba. Dalka Qatar waxaa ka jira maamul military oo wada jir ah oo ka wada shaqeeya danaha labada dhinac, waxaana ku yaala saldhig military oo Turki ah. Xogta la helayo ayaa sheegaysa in joogitaanka khubro military oo Turki ah, joogitaanka ciidamo gaar ah iyo tiro muhiim ah oo ka tirsan diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaan Bayraqdaar. Turkiga iyo dawladda Qatar waa lamaanayaal dhab ah, sidaas darteed waxay wargeysyada Greek ka yiraahdeen in Qatar ay siisay Turkiga dhammaan sirta nidaamka shucaaca diyaaradaha Rafale aad ayay ugu dhowdahay, gaar ahaan iyadoo ay jiraan heshiisyo badan oo Turkiga iyo Qatar oo la saxiixay 2019-kii oo ka kooban qodobo muhiim ah.